بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو وناكسان داود إلى الهانتي مميال كستاء نغا داود نيسان وحالينا إنا لله وإنا إليه رجعون وبرنامج جارة وكوسة بسن أمنيغا مغالدة عاصمة دالك سوماليا مقدشو سيدة كورا قبنو مانتي وحا كردع عي قرح كجير يوذي حلبان كميدي حلبان دا دالك سوماليا ولغو مغا عابو محمد ورسامي محمد هدبا برنامج كان او كوسة بسن أمنيغا مغالدة مقدشو أيانو جعلها إنا نخضطك تلفون كوسو حرنو qaar kamid ah gudoomiyasha ama dadka qaabilsan amniga magaalada Muqdisho balse intaanu galin khadadka telefoonada waxaan u jecelahay daawadayaasha inaan u soo gudbino qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho daawasho wacan qaraxa uu muuqdayno ku xirnaa gaariga marxuum maxamed warsame faysal ayaa lagu qarxiyay meel aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya waxaan halkaas ku geeriyooday xilibaankan oo kamid ah mudaniyasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii uu watay xilibaan maxamed warsame faysal iyadoona qarxa uu weekaa mid la doonayay in lagu qaarijiyo xilibaankan geeriyooday hayeesha goobta waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka magaalada muqdisho iyo qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada billa soomaaliya waxaana la arkayay burburka soo gaaray gaarigii uu watay xilibaankii maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho sidoo kale waxaa goobta qarxa uu ku haleelay xilibaanka soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyadoona isla goobta uu kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka gobolka banaadir warsame jooda waxaana uu sheegay in qarxan uu yahay mid qorshaysan isagoona intaa raaciyay in ay cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey qarxii maanta lagu dilay xildhibaan maxamed warsame faysal oo ka mid ah mudaniyaasha baarlamaanka qaraxaas midka kursiga hoostiisa lagu xirayo qaab ahaan eleeka ninkaas waa dhintaale allah naxariisto waxaana rajaynaynaa ilaahayna ka baryaynaa in dadka soomaaliya ilaahay ka nabadgeliyo kuwa dhibkaas wadaan insha allah waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii in qaar ka mid oo badan sharciga la horkeeni doono oo hay-adaha baarista iyo mataqaana hay-adaha amniga ay kulli wax ka qaban doonaan aakhirkana sharciga lagu fulin doono ilaahay idinka ilaahay aana ka baryaynaa in insha allah awooddeenna iyo aragtideenna inaan ku gaarno inaan sharciga horkeenna kuwa dadkeenna laynayo qaab laga soo shaqeeyo meeshaasi looga shaqeeyo ma dhihi karno ila xaaladdu hadda u dhacday laakiin waa ka xunnaa sida ay u dhacday waxaana rajaynaynaa in dowladda soomaaliya ay wax ka qaban arrintan ayaa waxay qayb ka tahay ugaarsiga lagu hayo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan u haya dowladda iyadana weli aysan caddayn cidda sida rasmiga ugu dambeysa dilka xildhibaankan maanta lagu dilay Muqdisho axmed xasan ibraahim samsad muqdisho waan gartay daawadayaal waxaan u malaynayaa inaad wada daawateen qaraxi maanta ka dhacay iyo qaabka u dhacay xildhibaankana waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay jannadii ha ka waraabiyo haddaba waxaanu jecelnahay inaanu khadadka telefoonka aanu la xiriirno qaar ka mid ah madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta qaabilsan amniga balse intaan madaxda u gelin waxaanu jecelnahay daawadayaasha laftigoodu inay ka qayb qaataan barnaamijkan ee ku saabsan amniga magaalada Muqdisho sidee amniga loo adkeyn karaa magaalada Muqdisho dowladda se dowr nooceeya ayay ka qaadan kartaa in ay sugto nabadda magaalada Muqdisho sidee la wada socono qaraxna maanta wuxuu ka dhacay gudaha madaxtooyada filla Soomaaliya ama albaabka hore ee filla Soomaaliya iyadoo sida ay sheegayaan wararku ama wararkii horeba uu soo dhaafay gaarigan uu dhowr checkpoint oo hore soo dhaafay kadibna meelo dhexe uu qarax ku qabsaday barnaamijkan ayaynu jecelnahay inaynu khadka kula xirirno qaar ka mid ah ama laamaha qaabilsan amniga Soomaaliya balse daawadayaasha ayaanu khadadka u furi doonaa iyaga laftigooda si ay uga qayb qaataan barnaamijkan ugana dhiibtaan ra'yigooda ku aadan amniga magaalada Muqdisho waxaan jecelahay se marka hore intaanan daawadayaasha aanan u gudbin aragtidooda ku aadan sideenu ka warqabno 9kii bishii November waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ay dad badan ku dhinteen qaraxaasoo ka dhacay wadada Makkah Mukarrama hadaba waxaanu jecelahay inaad nala yara daawataan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa uu gelgelay qaraxan dhammaan goobihii ka agdhowaa hoteelka Makkah Mukarrama ee magaalada Muqdisho oo ahayd goobtii fiidnimadii xalay qaraxida isxiga ay ka dhaceen waxay ahayd meel mashquul badan oo dadka Muqdisho ay ku qaxweeyaan xilliga qaraxana waxaa meesha ku sugnaa dad isugu jira qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale ka hor inta qarax xoogiisa uusan dhicin waxaa gudaha hoteelka Makkah Mukarrama si kadiisa ku galay shaqsi la sheegay inuu watay laptop kaasi oo ka dhashay qaraxa hore dhaawacna gaarsiiyay qofkii doonayay inuu isqarxiyo
ilaalada hoteelka makaal mukarrama ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay iyagoo u gacan geliyay ciidamada amaanka oo ka agdhowaa goobtaasi. intaasi kadib gaari u muuqanaya inay ku diyaarsanaayeen waxyaabaha qarxa oo yaalay. ilinka hore ee hoteelka makaal mukarrama ayaa dhaliyay qaraxii labaad. inta la og yahay waxaa ku dhimatay goobta qaraxa uu ka dhacay 5 qofood, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. inkastoo tirada dhimashada ay korortay kadib markii ay geeriyoodeen dad dhaawac ahaan loo gaarsiiyey cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, hay-adaha ammaanka ayaa yimid goobta iyagoo su'aalo kala duwan weydiiyey qofkii qaraxa maleegayay oo sida la sheegay u muuqanaya wiil dhalinyaro ah. hay-adaha ammaanka ayaa ku tilmaamay qaraxa mid fashilmay oo aan laga gaarin ujeedkii laga lahaa, laakiin waxa ay sheegeen hay-aduhu in baaritaano ay socdaan su'aalo kala duwan la weydiinayo wiilkan dhalinyarada oo ay ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen. hoteelka makaal mukarrama ayaa ku yaala wadada halbowlaha ee makaal mukarrama ee magaalada Muqdisho. dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa si wada jira u cambaareeyay qaraxa iyagoo faray hay-adaha ammaankana in baaritaano cadcad ay sameeyaan, nama cabsi gelinayaan weeraradan fashilma ee dadka damiir laawayaasha ah ay soo maleegayaan. waxaan sii wadi doonaa dadaaladeena ku aadan nabadgelyada dalka iyo ka hortagida falalka lagu dhibaateynayo dadka shacabka ee isugu yimaada meelaha mashquulka badan leh ee ku yaala magaalada Muqdisho. sidaasi waxaa si wada jira u yiri madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. qaraxida ka dhacay inta badan magaalada Muqdisho ayaa galaafta nolosha dad badan oo shacabo oo ka agdhow meelaha qaraxyada ay ka dhacayaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaankana marka uu fal dhaco ay ku soo koobaan oo kaliya cambaareen in baaritaano ay sameynayaan. laakiin ma muuqata dadaallo cadcad oo looga hortagayo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, oo mas-uuliyadduna ay saaran tahay dowladda inay ilaaliso dadka shacabka ee ku sugan goobaha la isugu yimaado ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaali Axmed Macalin, Somsaad, Muqdisho. waa taad mumaasan tahay Qaali Daawud. waxaan filayaa inaad wada daawateen. kaas wuxuu ahaa qarax ka dhacay hotel makaal mukarrama oo ku yaala wadada halbowlaha ee makaal mukarrama. qaraxaasu dad badan ku dhinteen. haddaba sidee loo xakameyn karaa qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho? dowladda sida door inteeliga ayaa ka qaadan kartaa inay joojiso ama ay xakameyso ama ayba yareyso qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho? waa su'aal isweydiin mudan oo aanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida caalamka inay nagala qayb qaataan barnaamijkan ballaari aragtiyadooda ku aadan sidii amni loogu dabaali lahaa ama nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. waxaanu jecelnahay daawadaha ugu horeeya inaanu khadka telefoonka aanu la tiigsano isagoo bal aanu jecelahay inaan weydiino sida uu arko aragtidiisa kaga aadan. halo, asalaamu calaykum. waan gartay daawadaha, waxaan filayaa inaanu ismaqli weynay. daawadayaasha kale ayaanu jaleeci doonaa. daawadayaal, waxaa naga xasuusina barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan amniga magaalada Muqdisho, anagoo kaga hadli doona qaraxi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. qaraxaas uu ku dhintay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo maxamed warsame maxamed oo ku magac dheer Faisal, dad kalena ay ku dhaawacmeen. haddaba goor dhow ayaanu jecelnahay inaanu khadadka telefoonka aanu la tiigsano qaar ka mid ah mas-uuliyiinta amniga gobolka Banaadir, annagoo jecel inaanu wax ka weydiino arrimaha kanu siday u dhaceen iyo hadda waxa ay hayeen iyo waliba khasaaraha inta uu marayo. intaas u gelin madaxda sarsare daawadayaasha ayaa iyaga laftigooda aanu siin doonaa jaanis iyaguna uga hadlaan barnaamijkan, ra'yigoodana ay uga dhiibtaan siday u arkaan iyagu qaraxyada isdaba jooga ee ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo la socono in maalinimadii shalay ahaydna uu qarax kale ka dhacay magaalada Boosaaso. daawadayaal telefishinkan Soomaali Saad waa telefishin Soomaaliyeed. waxaanu jecelnahay wax kasta oo markaas dhacay inaanu ka faalloono xaqiiqda dhabta aanan raadinno, annagoo awacayna, annagoo weliba raadinayna, lana hadlayna madaxda ugu sarreysa ee qaabilsan amniga ama waxa meeshaas ka dhaca. inta badan waxaanu xiriiro kala duwan aanu la samayn doonaa dadka qaabilsan arrimaha ammaanka, sida aanu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida aan ugu soo bandhigno xogo badan oo ku saabsan wax kasta oo meel ka dhaca. haddaba TV-ga Soomaali Saad TV ayaa ah telefishin inta badan ka shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo waliba xaqiiqda dhabta ee meeshaas ka jirta, annagoo jecel inaanu soo gudbino warka dhabta ee xaqiiqda dhabta ee meeshaas ka jirta. mar dhow ayaanu khadka la tiigsan doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee qaabilsan amniga. waxaa hadda khadka si toosa ugu jira warsame maxamed xasan joodax, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. guddoomiye, ma maqashaa?
هلو السلام عليكم قدومي ما يمقشا ستو سايات قجرتا قدومي كسو دو مركو هرى التلفشن كالصومالي سا تي في مركو هرى كسو دو وحنو جعلا هاي إناد مركو هرى وضبحنا صفة عم بكون مغلينا قدومي مركو هرى كسو دو واتاي قدومي مركو هرى كسو دو تي في سمسا تي في وحنو جعلا هاي إناد وضبحنا هلو صفة عم بكون مغلى قدومي أي العالم أقول لك أن عند الصعب صعب صعب تجره واتهاي بل قدومي مركو وربحين نقصي خساريه ما تكاد شيء قرحي لو لبيك محمد ورسمي محمد واو إن الله وإنا إلهي الراجعون الله هم حريصة مرحومك حلبان ك إلهي هم حريصة ما قدو وعقودن شيء كذا مو غنى شيء هل كذي قرحة وقوة عين تجي من هذا إلى بابوس كرسي دوستي قرحة وعقودن شيء أنا أقول لك أن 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 أقول لك الشباب أقول لك أن أقول لك أن أدي واحد أنا دكتور علي هذا دمانة يا مروة دمانة الشباب كقرا حقاس اللي قرا هو خرج مقبرا بنتلوس استان دكتور أيوة مولا مطقع مع نوقتي هاي وحنا له مع إن شاء الله سمر الإمام ربي في الله سمر فيه أستغفر الله محرسته كودين تسجيلنا إن شاء الله يا عبد الله هرتينا مدة سوالي يا إلى أن جمع الجين إنني وحكا غلام دونا وحكا غفتان لبقى تاسد عيد مركا حريوان سيدا سيود عين سيدا عوصة الله واقرتي قدومي مراد ما تكاد لي سيور باهينتا واحد شيكتي إن محكمة لسودتا قدونا ددكي فالكاس كيستي ولي واحد عاد ما هيستان عادينا ان دادك كدم بي فالكاس ايلا باريستا ايلا رنتا دايتشوغة وحنا رجينا ان شاء الله انا وحكا غبطان الى اويل انتنا وحنا رجينا ان الكوة مروة البدا كم بحالي سينا كعب الصوماليات ومسؤولين في الصوماليه جبتوا بالكتاب انا ان شاء الله وحلاها غبطه واحد جينا ان شاء الله ان البلاني بلال البلاني بوكره واحد جينا ان جندل ياشا وما تجندل الخلقه وحلاها غبطه انت اتاك جينا ان عمو الهي يوكي وعمات جينا ان شاء الله يقولي تبارا هو الدنبلة ياشا أول بالدنبلة في السنة محتاجة حقا أولا إلى أركين دونا مدعا الدنبلة ياشا إن شاء الله خير الآن دونا واتاي قدومي سيدين كورا قبل نقرح يبضنا يا دعي قرحي كان كهوري يوحكا دعي ودادا مكر المكرمة هوتا المكر المكرمة ما أنت حالة وحي مليسا إن قرح كدع عمدح تويدي مركا ما إسلاد هاي حالة دي فراها يكب حدي ما داما هدا أين كسو قلنا هاي وقرح وكدع عيو مدح تويدة قده هدي ما يعمل سيكا لا ماركا سيكا لا ماركا وحوية قابور كان بحاجة بحالي وحرية مالفو بنتل وحرية أيا ماركا من الله وقت إذا قد أما إياه الله غرحين كرا هو وحوي وحوها يستو وحوها يستو بطون وي مركا أماهم وحي يوجي في غرح يسا مركا
madaxtooyada baabuurku socon ku yimid mooyaane madaxtooyada iyo eeriyadeeda wax lagula xiran ma ahaan qabaa mana hadda waa meel hay-adihii ammaankii mataqaana madaxtooyada la ilaaliye waan gartay gudoomiyejiro laakiin meelaha ku habboono ama geerishada lagu hoydo ama meelaha baabuurka lagu dhaqo ama meelaha la dhiganayo inaas baan qabaa inay mataqaana ku imaan karto waan gartay ama ay mataqaana lagu xiri karo waan gartay gudoomiye marka miyaana baaritaan la soo sameyn waxaa la sheegay gaarigu inuu soo dhaafay dhoog jeegbonti uu soo dhaafay oo uu meel dhexe ku qarxay marka ciidamada ilaalinaya ama sugaya amniga ama baaritaanka samaynaya maxay u baari waayeen gaariga si wanaagsan ugu baari waayeen dabcan hadde soomaaliya waxay jiraa rab iyo rageed ninkii joogo inaniga hawshaas laga rabay hadduu sida wax ii sahlado ama inaanba mataqaanaa mas-uuliyiinta baabuurtay wataaya la baarin meeshii aad xala ku wayataa ugu dhigi karaa ayaana gelin karaa meeshii aad markaas mataqaanaa dhigatay oo sahlatay ayaa dhigi karaa arrimuhu siyo walbay u dhici karaan oo hadba si kaliga looma eegi karo amarkaadu halkii uu ku galo ma mataqaanaa ama waktigaa ku dhammaano saacadda kugula dhacaysaa marka looma eegi karo ama sigaarooyin ay soo mareen ama meel hebile amarku uga dhacay adigu amarku daba joogaad waxaad la imaan kartaa meel walba waan gartay wasi aad ba umahadsantahay gudoomiye ugu dambeyntii bulshada soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga sumsa t v maxaad gaarsiinaysaa gudoomiye dadka dadka ku daawanaya ee soomaaliyeed ugu dambeyntii maxaad gaarsiinaysaa dadka soomaaliyeed ee kaa daawanaya dunida daafaheeda dadka soomaaliyeed ee dunida daafaheeda naga dhagaysanaya waxaan u sheegaynaa insha allah dadka soomaaliyeed in wanaag laga shaqeeyo inaan kuwa dilayaasha insha allah sharcigu soo qaban doonana ilaahay idinkii waa rajaynaynaa qof kastana waxaan faraynaa oo leenaa wanaaga haddana ku jirtaa dadka soomaaliyeed inaad disho dan ku gaari maysid qofkii rajaynaysa inay dan ku gaaratay dan ku gaaraysana ma u suurogelayso dadka soomaaliyeed noloshuu ku wanaagsan yahay noloshii wanaaga in laga wada shaqeeyo ku wanaagsan tahay intaas baan dhihi lahay qofkii xumaanta daba joogtana ayadaa marka dambe ku dhiman doonto sidaasaan aaminsanna haddiina laha waan gartay aad iyo aad ba umahadsan tahay gudoomiye waqtiga aad na siisay aad baan kaaga mahadcelinaynaa haddaanu nahay bahda soomaali sa t v oo mar kasta jecel xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta halkaa inaad soo gudbisa aad ba umahadsan tahay gudoomiye aad iyo aad adinkan umahadsantihin waan gartay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka banaadir warsame maxamed xasan goodax warsame maxamed xasan joodax oo aan khadka telefoonka aanu kula xiriirnay isagoo ku sugan magaalada muqdisho si aanu waxyaabo fara badan aanu uga ogaagno xaqiiqda dhabta ee halkaas ka jirta iyo weli warbixinadii ugu dambeysay aan mas-uuliyiintana aan wareysiyo aanu wax ka weydiino sida ay qabaan bulshada soomaaliyeed waxaa khadka toos ugu jira cabdicasiis oo kasoo hadlaya magaalada boosa cabdicasiis ma maqashaa ayaa cabdicasiis kusoo dhawow t v-ga somali sa t v waxaan u malaynayaa inaad la socoto barnaamijka aad iyo aad baan ula socdaa marka ugu horreysa waxaa raba inaan idiin sheego t v-ga somsad in aad looga aad baan uga xumahay aad baan ula socdaa waan gartay marka ka waran waa la socdo malaynaya barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa amniga magaalada muqdisho boosaaso lafteeda qarax baa ka dhacay shalayto marka waxaan ku hadlaynaa sidii amniga dalka soomaaliya loo xasilin lahaa cabdicasiis aad baan uga xunahay daawadahaas waxaan filaya khadka ayaa kaga go-aya isagoo jooga dalka soomaaliya daawadayaal badan oo runtii jecel dunida daafaheeda jooga ayaa jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka balse aan u saamaxayn iyagoo khadka ama communicationka dalka soomaaliya oo aad u liito meelaha qaarkood daawadayaasha kale ayaanu jecel lahay laftigooda inaanu siino barnaamijka si ay uga qayb qaataan aragtidooda ku aadan sidii amni iyo nabad loogu soo xasilin lahaa dalka soomaaliya cabdicasiis ma umalaya cabdicasiis halo ma maqlaysaa halow halow cabdicasiis waa ku maqlaya walaal uu kaa go-aye ku soco waxaa rabaa marka hore inaan u hambaleeyo omsad t v okay waa ku maqlaya marka hore waxaa rabaa inaan u hambaleeyo
والله هذا ما أحسن تلفونك أنا قلصه والله أنا كده المحارة أنا وعبد الله سوم ساتيجي والله ما أحسنتها مرك الله المحارة أنا إيش هذا مرك الله بعد وحن على إنا إيش هذا قارئ شوي ماشى كده عاي عامد تتخدل أرجع حجليه أنت كده على يلا المقدس دارهان ملعتو يدنا وعن مثلا هذه شخصي عن إني طاي على ست جريء صورته قاري ملعتو يدنا جلي وجد بوتي صار داقي إن هذا سبب سرقة حما وعسى وعسى خلود جست إن لسبب حمراء إن كان قدر وقفتي وكشري إن دم جديد أيه وتكل فرقوا قايان وكسيا دكت المديح كتا إن ست أبلوس من يسيلو أمسيو أبكي والله أنا ورك اسمي شاتك كنت ما قررنا إنه آد بما سنت يا عبد عيسى ورنتي قفك سفيك واجب ويا هلا كانوا مجعلين إن أنا وحمشين قرينو aan aanu aanu wax si toos aanu u abaarno ama aanu cid ku eedeyno qarax maanta ka dhacay in aad baruntu u maasantahay in xiriirkaaga aan la soo sameeyay Cabdi Cali Suud baan ka mahadcelinayaa daawadayaasha kale ayaan u jaleec doonaa si ay uga qayb qaataan barnaamijka daawadeel barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay amniga magaalada Muqdisho iyo Luba gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya waxa khatarta si toos ugu jira la foolo oo la soo wacay dalka la foolo ma qashaa la foolo walaal aad baan ku maqlaa barnaamijkan oo la socda waa la foolo ku soo dhow barnaamijka walaal adigoo soo koobaya ra'yiga kaaga aadan sidii nabad lagu soo dabaal lahaa dalka Soomaaliya ha walaal waan ku maqlaa barnaamijka insha Allah aad baan igu mahadcelinayaa maadaama aad tihiin dad Soomaaliyeed oo wax dalka iyo dadkaba aad u jecel barnaamijkan aad baan ugu taxanahay aad baan u xiiseeyaa mar walba inaan daawado waagar walaal waxaan jeclaan lahaa in aan raayigeyga aan ka dhiibto maadaama ay Soomaaliya markan ay sharci uu ka dhacay magaalada Boosaaso qarax oo haddana uu qarax kale ka dhacay magaalada Muqdisho taasina waxaan dhihi lahaa in aan dawladda iyo gobolada maamulada ay ka jiraan in amaanka aad loo adkeeyo bulshada Soomaaliyeedna loo sameeyo nafsadooda iyo maalkooda sidii loo badbaadin lahaa madaxdana in la dhiirigeliyo ciidamada niyadda loo dhiso wadanka naad laga ciribtiro dadka dhibaatada ku wada en waatay aad ba maasantahay la foolo ka soo hadlay dalka Kenya ayuu ahaa kaasi aad ba maasantahay la foolo sida wanaagsan aad uga qayb qaadatay daawadayaasha waxaan soo dhaweynaynaa qofka saaraayigiisa oo ka qaba arintan iyo liba taladiisa soo jeedinayo waxaanu meeshan ka reeban in shakhsi ama cid la abaaro ama cid lagu aflagaadeeyo aad baan u soo dhaweynaynaa markasta waxaan soo dhaweynaynaa ra'yigeena barnaamijkan waxaan u sameynay inaanu dadweynaha Soomaaliyeed ee nala qaybsadaan ra'yiga dadweynaha aan u soo gudbino iyo liba talooyinka ay soo jeedinayaan amniga iyo sidii loo xasilin lahaa dalka Soomaaliya daawadayaasha kale ayuu jilaac doonaa hadda waxa xaqiiqda toos ugu jira ee Sayid Cali oo ka soo hadlaya Soomaaliland Sayid Cali qashaa Sayid Cali ku soo dhawow walaal waad la socdaa umaleeyay maanta wax ka dhacay qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho shalay qarax kale ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso waxaan ku hadlaynaa guud ahaan sidii loo xasilin lahaa nabadda dalka Soomaaliya haye ku soo dhawow barnaamijka walaal adigoo maasan TV ga iska dambi walaal oo nagala soco telefoonka nagala soco walaal maasan waan ku soo dhawayay walaal haye waan anigu waxaan dawladda Soomaaliya u sheegilaa ha TV ga ka soco walaal TV ga heegala soco dhagta heegala soco dhagta dhagta heegala soco waxaan u sheegilaa dawladda Soomaaliya ha waxaan adduunyay bay ku xiranti ya walaal dadugo maasan telefoonka naga soo walaal iska dami TV ga do maasan aad baan ugu xumnahay daawadahaas runtii aanu ismaqli weynay daawadayaasha kale ayuu jilaa waxaan ku codsanaynaa daawadayaasha marka ay soo wacdaan inay naga socdaan telefoonka oo TV ga iska gaabiyaan maadaama ay TV ga iyo telefoonku ay wax yar daqiiqado yar ay kala horeeyaan waatay daawadayaal wali waxaan bartamaha kaga jirnaa waxaa khadka toos ugu jira maxamuud saciid oo ka soo hadlaya muqdisho maxamuud ay baqashaa waxa ku maqlaa
waye maxamuud kusoo dhawow barnaamijka wax maleen wala socotaa magaalada muqdisho ayaa ku sugan tahay bal xaaladda muqdisho jawigeedu waa sidee maanta caawa waa muqdisho caawa dartan xoogaa nimanka iyo in la dabagalo dowladda ka fadhiisa ma garan waa garta marka inta badan qaraxyadii maxamuudo waa dhacayaan qaraxyo horaa ka dhacay marka mukarama maanta waxay maraysaa xaaladdu in madaxtooyada gudaheedu qarax ka dhaco marka bulshada ku nool magaalada muqdisho sideeba u arkaan arrintan arrintaas muqdisho muqdisho ku nool aad ayay ugu xun waxqabad la-aan waxa dowladda jirta ma garan waan garta marka waxaad leedahay dowladda ayaa hagratay baa leedahay inay wax ka qabato ayada ayada waa dowladda hagratay oo informatio hadii siin lahaayeena informatio la ma garan waan gartay marka maxaa talad usoo jeedin lahayd dowladda waxaa laga yaabaa inay toos kuu daawanayaan madaxda dowladdu madaxda dowladda oo sheegtay inay markasta ee shacabka ee talooyinka ka qaataan oo ay shacabka informationka marka amniga waxa sugi karana dowladda keliya maahe waa shacabka iyo dowladda oo iskaashada maadaama dadkii dadka ku dhex jiraan shacabka diyaar u yihiin inaa mataqaano informationka diyaal wax qaadanaya ama ku shaqeynaya talooyin jirto waan gartay marka maxaa marka sidee baad u malaynaysaa in xaaladan loosoo afjari karo amnigana magaalada muqdisho ee caasimadii dalka soomaaliya waa madaxii soomaaliya muqdisho sidee marka loo sideeba marka loosoo afjari karaa arrintan baa u malaynaysaa meeshay galaanba looga dabagalo dadkale garab istaagaan dowladda waa tahay aad ba umahadsan tahay adiga laftigaaga waxaan kugu baaqaynaa inaad garab istaagto dowladda dabcan haddii aan shacabkii iyo dowladdii ayna wada shaqeyn dowladda keliya waxma qaban karto shacabka keliya waxma qaban karo waxa loo baahan yahay in ay dowladda iyo shacabka wada shaqeeyaan maxamuud uu ka soo hadlayay magaalada muqdisho ayuu kaasi ahaa daawadayaahaasu runtii warbixin fiican ayuu na siiyey si fiicanna ayuu u hadlay waa sax shacabka iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan haddii aana shacabka iyo dowladdu wada shaqeyn dowladda keligeedna waxma qaban karto shacabka keligeedna waxma qaban karo waa tahay waxaa khadka ku jira maxamed maafilaya oo kasoo hadlaya dalka kenya maxamed maqlaysaa walaal si fiican baan ku maqlaa waa tahay maxamed oo kusoo dhawow waxaan filaya inaad la socoto barnaamijka adigoo soo koobaya fikraddaada iyo ra'yigaaga iyo taladaad waliba walaal barnaamijka waan la socdaa waana taageersanahay maaragtay barnaamijyada fiican oo telefishinka soomaali saad ka baxa mar kasta waan u mahadcelinayaa dhammaan milkiilayaasha iyo shaqaalaha telefishinka marka labaad haddaan ra'yiga ka dhiibto barnaamijkan hadda meesha lagu hayo waxaan dhihi lahaa qaraxyadan iyo dhibaatadan dalkeena ka socoto wax keliya oo lagu xakameyn karo waxaan qabaa inay shacabka iyo dowladda ay ka wada shaqeeyaan waxaan aaminsanahay dowladda kale inaysan waxba maaragtay aysan sugi karin ammaanka shacabka ilaa iyuu taageera ka hesho si fiican waa ra'yi aad u fiican maxamedow dabcan shacabku aad dhegaysanaysay dowladda laftigeedii baa hadda loo soo galay oo waxaa isleedahay qarax inta badan wuxuu ka dhici jiray madaxtooyada meelo ka baxsan maanta wuxuu ka dhacay madaxtooyada gudaheedii iyadoo weliba jeegbootiye badan uu soo dhaafay arrintaas ma la oran karaa dowladda ayaa ka gaabisay ama si wanaagsan aan u baarin gaarigaas walaal dowladda waxaa waaye inta awooddeeda waxaan qabaa aniga inay dadaalayso balse isheeg shacabka soomaaliyeed uusan maaragtay inuu uusan usoo joodin inuu maaragtay dalkiisa uu nabadeeyo marka eeda waxaan dhihi kari lahaa aniga ra'yahanteeda in shacabka soomaaliyeed aysan maaragtay sidii loo baahnaa aysan dowladda ula shaqeynin waa tahay aad ba umahadsan tahay maxamed oo ka soo haday dalka kenya aad ba umahadsan tahay maxamedow daawadayaasha kale ayaan jaleeci doonaa ee ku jira khadka telefoonka maxamed dabcan wuxuu yidhi shacabka iyo dowladda haddayna wada shaqeyn waxba ma suurtoobayaan waa sax weeye waa in dowladda lala shaqeeya sidii aynu usoo sidii aynu amni ugu dabaali lahayn waa gartay cismaan ayuunu jaleecayna oo ka soo hadlay magaalada cismaan ma maqashaa si fiican aan ku maqlaa waaye cismaan waxaa kusugan tahay magaalada muqdisho xaafadeed joogtaa cismaano muqdishaan joogaa cismaan bashiir baa la yidhahaa xaafadee ka soo hadasa cismaano waxaan ku suganahay xaafadda madiina waa gartay madiina cismaan bashiir dabcan muqdisho waad joogtay maantay qarax baa ka dhacay ayaa ma dhaweedna qarax ayaa ka dhacay marka sidee u aragtaa horta qaraxa ka dhacay magaalada muqdisho qaraxa ka dhacay wallahi waa qarax aada looga naxo oo argagixiso ah weliba waa qarax nagu cusub oo dee madaxtooyada dhexdeeda ma garat waan gartay marka bulshada ku nool magaalada muqdisho sideeba u arkaan maxaase laga dareemayaa magaalada caawa
walaahi waa iska dee argagaxaas un laga naxay xildhibaanka iyadoo weliba ay jirto intii mooshinku uu socday arrimo ku saabsanaa aan u aragnana in kolley arrin siyaasadeed ma garab. Waan gartay, waxaay dad badan aan la xiriirnay ay noo sheegeen inuu xildhibaankanu ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ee dhanka ra-iisul wasaare Saacid dadkii u ololeynayay inuu ka mid ahaa isagu hawsha waday. Waxaa kaloo naloo sheegay xildhibaanku inuu ka mid ahaa rag magacyadooda lagu qoray warqad lagu saxeixaya inay mooshin ka soo horjeedaan, buuq noocaas inuu jiray ayaa lagu maqlaa. Arrintaa maxaa ka warasa iyada? Waa sida aan tv-yada kala socono, aan macnaha tv-yada aad ugala socono, wuuna ka mid ahaa kolley. Dee arrinkiisuna waa arrin culus oo kolley, dee arrin siyaasad kolley ku saabsan unba loo arka. Waan gartay. Marka caawa ka waran jawiga magaalada Muqdisho, caawa sidee wey marka? Jawiga magaaladu waa iska degan tahay. Waan gartay. Aad baa umahadsan tahay Cismaan Bashiir oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho. Daawadayaasha kale ayaanu jaleeci doonaa ee khadadka sida tooska ugu jira ee naga soo wacaya geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay dhowr qof ay naga soo waceen. Daawadayaasha kale ayaanu jaleeci doonaa iyaguna ka soo hadlaya dunida daafaheeda. Waan gartay. Magaalada Boosaaso ayaan haddana u leexan doonaa Cabdilaahi, ma maqashaa? Si fiican baan kuu maqlaa Abdilaahi, si fiican baan kuu maqlaa. Cabdilaahi, waxaan u maleynaya wax ku sugan tahay magaalada Boosaaso, xaafadee ku sugan tahay Cabdilaahi? Aad baan ugu xunnahay daawadahaana. Caawa, Muqdisho iyo Boosaaso ayay naga soo wada wacayaan daawadayaashu. Waa daawadayaashii, waa dadkii, waa meeluhu qaraxyadu ka dhacay oo jecel inay runtii ka qayb qaataan barnaamijka, fikradahoodana ka sii daayaan, iyo weliba waxa ay og yihiin ay la socdaan. Daawadayaasha kale ayaanu jalaaci doonaa ee khadadka. Waan gartay. Waxaan filayaa magaalada Boosaaso ay kulaama doonaan. Siciid, Siciid ma maqashaa? Waa kusan si saxma kuma leeyahay walaal. Waa Siciidow, waxaad ku sugan tahay Soomaa magaalada Boosaaso? Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Waan gartay. Xaafadee joogtaa Siciid? Xaafada Masjid Faadmo, xaafadda Masaajidka Faadmo, waa nii Boosaaso. Waan gartay. Bal waxa uu bixin naga siisaa magaalada, jawiga magaalada waa sidee? Caawa, qaraxi ka dhacay shalay kadib? walaal magaalada maasha allah way aad buu amrigeed u sugan yahay. Sida caadi ahaan hadda magaalada masax ka dhacaan saacada kabacdi sida jawigu caadigu sia soo noqdaa sida soomaaliya qaaliska. Laakiin topic ah inaga daa waxaan aad u danaynaya inaan ka hadlo topicaan ka dhacay Muqdisho iyo amniga. Waata kusoo dhawaaye qof walba waxaa la rabaa inuu ra-yiga sida horta warar lagu soo gaarayaan waxaad moodaa in uu yahay wax cad oo minaan la dareemi karo meesha walaal gacali, horta waad ka hadli kartaa ra-yigaaga. Dabcan waxaan diidanahay shaqsi in la abaaro ama wax meel cid wax laga sheego ayaanu diidanahay maayo. Qof kasta fikraddiisa waa uu ka hadli karaa. Waanu soo dhaweynaynaa Siciid. Ma aniga kama hadlayo, hebel baa saa sameeyey, hebel baa sameeyey, ma oran karo. Laakiin siday u muuqato qofka ka soo horjeeday arahdaada waxay u badan tahay boqolkiiba sagaal in lagu mutubaya adiga, sababto ninkan soo dhex wadadii dowladdu ay gacanta ku hayso ugu adkayd waagar iyadoo meel walba laysku baarayay. Waay marka haddii aan wax laga ogeyn loo qaban waa arrinkan qofka intaa lasoo dhex maray qarax gudaha keenay. Waagar dee taawa dareemka taamee aad baan inii salaamayaa raay ahaanna waxaan qabaa. Waan gartay Siciidow, waxaan filaya inaad daawanaysay wareysigii la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Su-aashaasaan weydiinay wuxuu noo sheegay inta badan madaxda inaana goolidooda la baarin oo la sahladay, maadaama xildhibaanku yahay nin xildhibaana oo aan aad gaarigiisa loo baarin, sidaas ay keentay inuu si tartiiba kusoo dhaafo jeegboontiyadaasoo dhan. Dabcan waxaad dareemi kartaa walaal, haddaan kaaga jawaabo taa, ninkani ma aha madax kale, wuxuu ahaa xildhibaan. Xildhibaanaduna baa hortooda aad soo baarayay. Xildhibaanka laftigiisa siduu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka wuxuu yidhi lama baaro inta badan xildhibaanada lama baaro, maadaama ay yihiin xildhibaanadii dalka Soomaaliya. Inta badan lama baaro, laakiin xildhibaanada si cad baa loo baaraa xaqdaba maqisay. Waan gartay. Marka ugu dambeyntii mid kale aan kuu sheego, sheegata mid kale aan kuu sheego, mid kale aan ku raaciyo walaal, adoo raalli ah, adoo raalli, mid kale aan ku raaciyo. Waxa dhacda ninkani markuu gudaha ku jiray baa la geliyay, waxaan markuu banaanka u qalayay maaha, gudaha markuu soo baxay mar qorax dhacaya. Waan gartay. Siciidow, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa caawa,
maxaad u soo jeedin lahayd ama bulshada reer muqdisho ama soomaaliya oo dhanba ee t v ka daawanaysa, waxaa laga yaabaa madaxda laftigooda inay ku daawanayaan, maxaad talageliye u soo jeedin lahayd si loo xakameeyo qaraxyadan dhacaya amniga soomaaliyana loo sugo? Waxa aada wanaagsan lahayd waxa aada wanaagsanaan lahayd in la hubiyo qof kasta oo soo gelaya, qof kasta oo ka baxaya. Waan gartay, aan la fiirin macnaha shaqsi la oran xildhibaan weye kan wey midna. Waan gartay, aada ba mahadsana Saciid oo xiriirkan la soo sameystay adigu ku sugan magaalada Boosaaso. Aada baan kaaga mahad celinaynaa, mar kastana waanu ku salaamaynaa haddaanu nabaxda Soomaaliya. Aada ba mahadsana Saciid. Waan gartay Saciid, dabcan raayo fiican ayuu noo soo jeediyay, weliba talooyin fiican buu sheegay, in uu sheegay in qof kasta oo soo gelaya. Waan gartay, waxaan u laxalaynaa magaalada Muqdisho waxaa ku jira Cabdiraxmaan maxamed ku jira. Cabdiraxmaan maqashaa? Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho xaafadee naga soo wacaysaa? Wardhigley, Wardhigley, waa ku salaamaynaa haddaan nabaxda Soomaali sa TV, waxaan filayaa inaad la socotay barnaamijka. Marka hore ka waran jawiga magaalada Muqdisho iyo xaafadda Wardhigley, waa sidee caawa? Waan gartay, maxaa laga dareemayaa marka waad ogeyd maanta qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho? Qaraxa sidee baa looga dareemay magaalada Muqdisho, inkastoo Muqdisho ay aada u weyn tahay, Wardhigley sidee looga dareemay? Hadda wax weyn oo magaalada hadda kacsan, laakiin qaraxa waa qarax baqaaq ugu dhacay arrimahaas iyo waxa noocaasa dadku ku wada hadlayaan. Waa sidaas. Waan gartay, marka dadka maxaa ugu badan hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho maxaa weeye marka? Macnaha waxaa lagu arrinta lagu hadlaya waxaa weeye qaabka ugu dhacay baabuurka, qaabka uu meesha ku soo galay, baaritaan la-aanta, arrimaha noocaasi dadku ka hadlayaan. Waan gartay, marka maxaa isleedahay marka waa sababay in uu qaraxu dhacay? Marka dadku ay hadalhaynta unta badan ay hayaan, waan wareysanay gudoomiye ku-xigeenka amniga, wuxuu noo sheegay in gaariga aan aada loo baarin oo inta badan mas-uuliyiinta baarlamaanka aan la baarin ayuu sheegay markaan su-aasha aan weydiinay. Qaraxan oo ka dhacay gudaha madaxtooyada, marka maxaad isleedahay adiga Cabdiraxmaan oo ra'yi ahaan inta badan qaraxan maxaad isleedahay qaraxan uu keenay oo sideeba u malaynaysaa inuu u dhacay qaraxan? Qaraxan horta waxaa keenay isleenahay waa dadaal xumo. Barnaamijkan amniga ayaa waxaan isleenahay dadka ahlu haya ay gacanta ku hayn. Waan gartay, dadaal xumo. Waan gartay, maxaa marka usoo jeedin lahayd talo maxaa usoo jeedin lahayd? Waxaa laga yaabaa madaxda dowladda inay ku daawanayso, si life ku daawanayso ayaa laga yaabaa. Marka maxaa usoo jeedin lahayd madaxda dowladda ee ku daawanaysa ee weliba qeybta amniga qaabilsan? Waxaan usoo jeedin lahayn in amniga la adkeeyo, dadka laga shaqeeyo, xildhibaanada amnigooda la sugo. Macnaha waxaa waaye barnaamijkan hadda sida uu kusoo galay meesha, oo baabuurku meesha uu kusoo galay oo haddana uga baxay intaas. Midda kale, rubaalkan waxaa loo isticmaalaa laba siyooda loo isticmaalaa miinooyinka sida aan hadda dad qariicana ku baran. Mid waxa waaye waa rumuud, sababta qofkaan gaariga inuu fuulay lagu hugsada kabacdi rumuudka loo taabtaa, ama waa mid ku xidhan saacad. Had marka saacaddu waa lala dhibi kara, laakiin qofku waa rumuudkan, qofku marku inuu fuulan ogaada lagurumuudka loo taabtaa. Waa garta rumuudku marka isleenaa qofka baawurkan xildhibaanka ku qarxiya uma dheera, qof u dheer maa, sababtay tahay qofkan waa qof ku hubsaday rumuudkana u taabtay. Waanka marka rumuudka runtii adaa experienceada, imisa mitir baa rumuudka laga hagaynaa umalaynaysaa? Waa kala nooc, laakiin waa waxaan isleenahay adigu marka uu yaraato 15 mitir iyo wax noocaasa, waa qof intuu meesha ka arki karo. Waanu garanay, aada baa runtii u mahadsan tahay bulshada Soomaaliyeed fikradda aad usoo jeedisay, iyo weliba talada iyo weliba barnaamijka aada usoo jeedisay Cabdiraxmaan, iyo sida wanaagsan aada noogu qeexday. Dad badan baa laga yaabaa inaysan wax badan ayna ka fahamsanayn oo jooga qurbaha rumuudkan iyo qaraxyada ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu dambeynta, Cabdiraxmaan, maxaad bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysaa? Aada baan ugu xunay Cabdiraxmaan, wakhtka ayaa ka go-ay. Aada buu mahadsan yahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad la socotaan. Waxaanu mar kale jalloocaynaa magaalada Muqdisho. Maxamed, may maqashaa? maxamed, waxaad naga soo wacsan magaalada Muqdisho, xaafadee ku sugantahay maxamedow? Waxaan ku sugnaa xamarjiid. Xamarjiida ku sugan tahay, soo dhawow barnaamijka, waxaan filaya inaad la socoto. Ka waran jawiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda xamarjiida, ka waran. Alxamdulillah, lagu fiican yahay walaal, haddii uu ka fashil. Haye, caawa, maxaa laga dareemayaa marka magaalada? Waad ogeyd maanta qarax baa ka dhacay, bal xaaladda ka waran magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda xamarjiida. Wallaahi miyo xogaa dareen, horta waa kacsan yahay,
markani oo alxamdulillah xataa macluumaadkii Uganda lagu dilay hay markani walaal jabri aad u xogaa amniga dhinaciisa u dhiliita laakiin waxyaalo badan ay sawfanaysaa leena waan ka maxaa marka u maleysaa waa maxay hadal haynta ugu badan maanta magaalada Muqdisho haddii magaalada u baxday dabcan maxaa weey waxyaabaha aad kal loo hadal hayo ee dadku ay hadal hayaan ee ku saabsan qarxi maanta dhacay wallahi qarxa waxaa lagu hadlayaa walaalow xagga security-ga iyo nimanka checkpoint-yada joogo madaxtooyada iyo meelaha amniga qof xil hamahaayo ama shacab ha ahaado in ammaanka tayd laga dhigo ayaan leeyahay oo aan xoogaan ku aan ku eedeynaynaa nimanka amniga qaabilsan bcause meeshaan xaaladeedu waa xun tahay qofka in la jeekimo ama mas-uul ahaan ama yuu ahaan marka dhinaca amniga ayaa waxaa leeyahay xoogaa wax ka jiraa waa gartay aad baa u mahadsan tahay maxamed oo naga soo wacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda xamar jadiid aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaasha kale ayaanu jaleecaynaa dabcan daawadayaal waa la socotaan baan u malaynayaa barnaamijkan oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo sidii loo simi lahaa khadadka xiga ee telefoonada ayuu jaleeci doonaa runtii dad badan ayaa ku jira khadka waan gartay bal magaalada aan ku suganaha fiu jaleeci doonaa birmingham qurba joogta laftigooda baa laan siinu hadallada halow waxaa ku jirta najmo oo ka soo hadlaysa magaalada birmingham may maqlaysa najmo haye najmo kusoo dhawo barnaamijka waxaan filayaa inaad la socoto waxaad ku sugan tahay birmingham qaraxyaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho qurba joog baa runtii ka mid tahay waxaan filayaa inaad daawanayso videoga ma daawanayso videoga horta haye maxaad marka kaaga maxaa tala u soo jeedin lahay dadka soomaaliya ku nool najmo walaal telefoonka nagala soco adigoo maasan walaal kulley horta wixii dhacay waan ka xunaa in alla waa rajo cunanka xildhibaankan alla naxariisto kule qaraxyo way maqashaa walaal wa si fiican ma ku maqla walaal nagala soco walaal telefoonka iska damitifiga marka waxaa waaye kulley qaraxaas dhacay waa un qofkiiaa dhammaaday laakiin anigu waxaan isleeyahay reality dad un meesha ku jira unbaa waxaan ka dambeeya sababtoo xildhibaanku kule gaariga sabatu meesha soo galay markii dambe inuu baxa dabcaan dee waa qarxay marka anigu hadda saan isdhihi kara waxaan isleeyahay shuur nimankii mooshina kasoo horjeeday baa la bartilmaamaysanaya wax kaloo hadda ku tilmaami kara qaraxaas male sababto madaxtooyadii dhexdeedii in qarax kaga dhaco qof mas-uul ah waxa weeye dee meeshaas ammaan xumo lama dhihi karo because dowladdii meesheedii weeye laakiin waa wax ku talagal u dhacay weeye ninkaasna allah u naxariisto aniguna waxaan isleeyaha niyo meeshaan kulley xaaladeedu waa ilaah allow sahal weeye dowlad hadda aan ku sheegi karno reality ma jirto marka ummadda soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leenahay ilaahay dowlad khayr siiyo nabad khayr qabta ha siiyo intaas waad na mahadsan tahay walaal waad aad ba umahadsan tahay walaal najmo ka soo hadlaysa magaalada birmingham aad ba umahadsan tahay dabcan daawadayaasha iyaga laftigooda fikrada ayaanu soo gudbi karaan talooyinkooda fikradooda ku aadan siday u arkaan qof kastana xurbi u yahay anagu waxaanu barnaamijkan u sameynay inaanu barnaamijkan aanu bulshada soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool ay soo gudbiyaan fikradahoodu dowladduna ay qaadato talooyinka ay dadku soo jeedeen waan gartay weli waxaa ku jirtaa khadadka waa gabdhihii oo kasoo wacaya qurbaha birmingham waa magaaladan hadda aan ku sugannahay ashwaaq ayaa ku jirta ashwaaq may maqashaa ashwaaq may maqashaa walaal haye kusoo dhawow waxaan filayaa barnaamijka wala socotaa haye ma daawanaysa t v-ga qaraxii siduu u dhacay iyo wareysiga aan wareysanay guddoomiyaha ammaanka iyo waa la socda soo maa haye soomaaliya kormaa kugu dambeysay walaal waayahay soo sida fikraddaada ku aadan ama taladaada sidaad u aragto amniga magaalada Muqdisho may maqlaysaa walaal un ku maqlaya haye walaal taladaada fikraddaada waxaad haysa soo sidaa wallaahi aniga fikraddayda waxaa weeyaan qofka yacni ninkaas oo xildhibaanka ah oo la dilay waxaan u arkaa arrintaas iyada ah in ay laga dambeeyey ama ay dad ka dambeeyeen waayo intaas oo checkpoint ya moost markuu soo dhaafay in ramuud lagu qarxiyo way iska caddahay waaga marka soomaaliya dee waxaan leeyahay anigu ilaahay ha u gargaaro wax kaloo aan dhihi kara ma jirto waayo hadda xildhibaanayaashiiba haddiiba hadda loo soo dhigta arrin cajiiba soo maaha waa sax
وهي أدب ما سنت هاي أن أشواق وكسو هذا اللي اسمه جلاد برمجام أدب ما سنت هاي أدب ما سنت هنداو ضيال خذت حقيقة التلفون ضايع جل عدونا طبعا برامج كان واحد كسو قادم دونا وأمريكا مجلاد المودش اللي بسيدي لوس ولاها وهي وحنو الله بنا يا مجلاد كي ملا دب ما الله بنا يا مهد بكوش رختك هلا مين بقاش مهد هلا هلا ها مهد مين بقاش والله ها سيو عن واتاي واحد كسو صلينا بقاش والله مهد واحد في لي أنا الله سعد برامج كان ها سيو عن هي كسو دو هو ما سنتها ولا سلام عليكم وسلام يا بيجي دمان عند دياش البرنامج كان كمان ساعات واكو مقلا ولا سيف عن هاي؟ وإن الله وإن إليه راجعون أرت أرنت من بعض أرت وأد أد أنا واحد معاير من عندي وحنا به كرا أنباء نيجي في الجدار ونكو عبير كرا ما أرت إن أنك قاعد إنه إن هذا الكقيم قيم أنت صن إن هو أجنب ما كل ما قبانا في الجدار إن أه إن ريموت كنترول كعادي قال مو كنترول يا مو قرحي للي يا مرحومك ان هدي لدوني ان لقرحيه وحان واركاني قهان ان لقا يابين قاريق اللوغو سو حري مركي هوري اي لوغو طلق قلين انتو قدها قلو اي قدها مركو قلو اي قدها انتو قلو بركا لقرحيه سي مارك تضبطن يوغو باطان لكن هدي استقى كلية لدوني ان لقرحيه وحان امسنا ان مركو هرب لقرحي لها واقرت مركا وحاس داد هاي قاريقان وحوصو عدين بدحتو يدا ان لوغو قرحيه الدا وحن أمسنا هاي ما دام أنا لبارين أن جواردن أن جوارد أن برلمان هذا يذكر كان دولة كوجر جواردن إنك تان لبارين حلاقة يا با إن تبو أم بقولي سو كله إن فلدن أن نبي أن تبم بمي واحد كوس باشان كوس حيرين هو فلقة لين إن سف مركو جدها كش جدها مركو جارية قال إن لقرشيو لقى يا با إن مسوي تقلي وإذا مركو ما هاي هذا ك دنك وحن ما كا يعنى ما قرأت وان كرت محمد مركز تلوس وجدي له هاي المسؤولين تأييو بدها السرية الدولة يقولي بالشعب كسومالي. والله وحن ترى أنا أنا وجدي لها إن برلمان هالنقطة في الوزارة هالنقطة الملحوين هالنقطة إن قدومية برلمان هالنقطة وحن من سنة جاري ولا يجي لا بارو في ضد الشعب كا ملحوين وكسر لا بارو خلاص أنا وجدي لها. أت بمع سنت هاي كاسنا وحوها مهد ونقصوا على مجال لندن. داوديال ولي وحنا برتماه كيجرنا برامج كيكار كها نكسو قادنيني أنا كيها ليني أمنيقا مقالادا مقدشو يو قودهان با سوماليا سيدي أمنيقا لوسو لها يوليبا فافاهن كسابسن غرحاس يوليبا برشادا كنول قربها سيدي واركان يوليبا سيدا أيو واركان برشادا سوماليا نغو جعل إنانو خذتك تلفونك أنو فورنو waye waxaan u la waxaan aadayna dhankaasi magaalada Puntland aadayna degmada Puntland ee gobolka Nugaal en Cabdi Axmed Waashaa haa magaalada waxaan naga soo baxay Soomaa Puntland Puntland kala leela waye ka waran markii hore xaaladda magaalada Puntland ka warcaa أفضل كوه الله كجيرة كمدة أفضل كوه الله واقف سلام كتب ولا بيرتنوى الوشي عيا الحمد لله أنا بكتبه كتبت أبي ساعته وانك تهي كور البرامج كوالله صعود تانو ملايين يا وحكا لنا قرح يكد عمالك البرامج كوالله صعود تانو حتى إنا الله وإنا إله نتشعون صندوقنا فايسة وحتى وطع سيانية لدي سي قراء لدي سي لما عدو وكدب كوه وطع سيانية وحان قلوها لنا وطع سيانية بنتلان سنوانية بنتلان وكتشعر دور بكتورا وكتشعر een taasi ka dib aan anigu waxaan leeyahay Muqdisho ee nala tagaanay sanahay waxa yeelay Muqdisho ee qofkii la soo dhaweeyay magaalada Tay qofkii aan rabnaa magaalada ah shaqadaanka meesha ugu gudbay anigu waxaan aaminsanahay inay tahay meel nabad kaliya siyaasadda khilaaf ku dhigtay ayaan aaminsanahay oo raayay qala waxa yeelay gaarigiisii ku fiigisay la qasay waxaan aaminsanahay in gaariga loogu xiray markii gudaha galay sababtoo ah xildhibaanku wuxuu ahaa ninkii u deeday reer wasaaraha baa u dhameeyay aan u meeshan ku socday in reer wasaaraha xaqiiqdii keena marka aniga waxaan aaminsanahay in mashruuca laga soo shirqoolay dilkiisa dilkan mashruuca ka dhameeyay xilliga kor ay soo qabtay runtiina waa xadmanaa ugu qadcad ahaanka Soomaaliya oo mid Puntland la waha aad u difaacay xukuumadda reer wasaaraha saaxib ee ninkii rag ah oo hay'ad kara oo qaartay codkiisa waagartay qofkii loogu talagalay walaalana in uu shaqo galay hadda kama jirto oo Soomaaliyeed iyo baad ka sii haramaha in loogu talagalay
فلماذا وقعان كبنتو حكومته أقدم محتوى أقدم والله بس يا بلال تقول في سيان وأن سنة وقت أن أدب ما سنتي أدب ما سنتي داوود يال بطن يا صوع صدقني دبل وعي قرحي مركان لا يرد داوود قرحي ذكو ماسن قرحة وأم غضين وكحر ناجارية مرحوم محمد ورسام فايسل أيا لجو قرحي مال أنك فوجين أقل كما دحتو يدا دلك سوماليا وحن هالكاس كوجي ريودي اللي بان كان وكم دا مدنياش بارلا من كفدر هالك سوماليا وحبر بروحو جنو سو جاري جاري وتي اللي بان محمد ورسام فايسل يذون قرحة هو كامل لدون يي إلا هو قارجيو اللي بان كان جريودي أي شيء جابته وحسو جاري عيد مدا مان كان مجال دا مقدشو يقار كم دا إلى لذا مدحتو يدا بلا سوماليا وحنا لارك يي بربر كسو جاري جاري وتي اللي بان كي مان تكو جريودي مجال دا مقدشو sidoo kale waxa goobta qaraxa uu ku haleelay xilibaanka soo gaaray masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyadoo isla goobta uu kula hadlay gudoomiyaha ku xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir warsame jooda waxana uu sheegay in qaraxan uu yahay mid qorsheysan isagoo inta raaciyay in ay cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyay qaraxii maanta lagu dilay xiliban maxamed warsame faisal oo ka mid ah mudaniyasha baarlamaanka qaraxa ninka kursiga hoostiisa lagu xiraayo qaab ahaan ilaaka ninkaas waa dhintay Allahu naxariisto waxaan rajaynaynaa ilaahayna kabariyayna in dadka Soomaali ilaahay ka nabad geliyo kuwa dibkaas wadaan إن شاء الله واحد رجعين إن إلهي ذنكي إن قارك من قابلا شرعي قال له ركين ديانه وهي ذا باريس طيب ما طعنا هي ذا من جوا كل واحد غرض دانا آخر كان الشرعي قال له في الدون إلهي ذنك إلهي أنا كبرينا إن شاء الله عودني يا ركتي إن هنا هو قارنا إن الشرعي قال هركي إنه هو ضد كأن الله ينا وثاي وحفل يا ودقيسين سنة قدوم يها كفرين كأيوك أسوها داود يا شقي ما هي قدرين تبدون يسيد توسكا nolo socda intaas ayaanu ku soo gabagabeynaa barnaamijka waxaan u eegi doonaa telefoonka ugu dambeeya ee daawadaha ee nasiibka u yeeshay ee halo salaam aleekum aleekum salaam barakaatuhu walaal walaal markii hore magacaaga meesha naga soo baxayso malaa umar baa leeyahay dhaw ka soo hadlaya umar waxa tahay daawadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaad nasiib u yeelatay waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijka adigoo soo koobay yaray walaal allah naxdimada barakee yeesha walaal aad baan ku xumahay walaalkina xaliban ka dhintay ilaahay sidii naga siiyo inaa ilaahay ina raajicun laakiin anigu walaal waxaan u maleynayaa inay tahay maadaama la leeyahay baabalku wuxuu ka soo baxay madaxtooyada in halka laga soo aagaa laga soo abaabulay si ninkaa loo dilo maadaama uu prime ministerka saacad isagu difaacayo qoladii diidaanaha ahaa taas walaal waa aragtideeda aan maleynayna saas un ahayd marka hadde waxaan leeyahay sidii anaga si ilaahay aan u naxariisto jannada firdowsina ka waraaga walaalo waaye aad ba maasantahay cumarow daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska aan uga daawanaya barnaamijka ku saabsanaa amniga iyo nabadgelyada sidii loogu soo dabaali lahaa dalka soo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaan ku hadlaynay amniga magaalada Muqdisho waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay ragga ugu sareeya amniga waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay gudoomiyaha ku xigeenka amniga ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir warsame maxamed xasan oo loo yaqaan joodax isagoo waliba aanu ka wareysanay warbixino naga siiyay qaabka u dhacay su'aalo badan ee dadku isweydiinayeen halkaas ku weydiinay daawada intaas aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena intaanu barnaamijkan la mid ah kulmi doono anigu ah maxamuud boocama iyo baahda Somsa TV oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiiso leh wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh